xabsiga dhexe ee magaalada gaalkacyo ee dowlad goboleedka galmudug ay ku jiraan maxaafiis fara badan kuwaas oo isugu jira kuwa aan weli la xukumin iyo kuwa muddo dheer xabsigaas ku xirnaa ayaa xilligani waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin la xiriira dhinaca nolosha qaar ka mid ah maxaabiistaasi oo aanu kula kulannay xabsiga dhexe ee magaalada gaalkacyo ee dowlad goboleedka galmudug ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka xilligani haysta waxooda ugu daran wax lay u soo xiray ma jiraan gardarha lay u soo xiray afar bilood baan xiranahay wax eedana la idima keenay igamana qorna oqoodoodii waa weydiinaysaa wax igu soo laabtay ma jiraan qaybtaasoo wax dar yeela aan la arag booliskuna uusan dhaqaale u hayn dowladda galmudugna aysan dhaqaale siin ajnabi taageerana aan la arag suuliyaashii uu bixisanay kanaaco iska joogta noocaas daryeelkaasay meesha ka dilay dhinaca kale taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada gaalkacyo ee dowlad goboleedka galmudug shariif cali ruwa oo isna warbaahintu ay wax ka weydiisay dhibaatooyinka ee xilligani ka cabanayaan maxaabiista iyo waxyaabaha keenay ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistaasi ay jiraan dhaqaale darre sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyinka ay ka cabanayaan isagoona marka hore faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee haatan ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada gaalkacyo ee dowlad goboleedka galmudug in ummadda maaragtay laga hayo dhibkoodana macnaha meesha ugu jira dhowr noogay iskugu jiraan ilaa kontan iyo sagaal maxbuus oo hadda ku xiran saldhiga saldhigadaas kaleetana dee kuwa way ku xiran yihiin magaca way jidhaa kuwa maxkamadda aan weli loo gudbinin balse maxkamad suga ah ee rumaana marka waana la geynayaa haddii alaymo dee waqtigeeda ayaa maxkamadda la geyn doonaa walaal dee horta inagu waanu dadaalnaa dee dadka jiradana caafimaad baanu geynaa kuwa dhakaatiira ayaa ciidanka ka mid a asluubta farmashiyaasha isbitaaladana waynu geynaa dee maaragtay dhibaato dee amar xagga dhaqaalaha la-aanta ah maamulka galmudug xaggiisa ka jidhana way jidhaa marka inaguna waan dadaalnaa oo markii xitaa ay ka go-do dee garaamka iyo raashinka lagu talagala maxaabiista ciidan ahaan ayaanu ku dabarnaa maahan markii ugu horreysay oo cabasho dhinaca nolosha ay ka soo yeerto maxaabiista ku xidhan xabsiyada maamul goboleedka galmudug ee ku yaalla magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka gaalkacyo